soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtaan ku soo dhawo mar kale iyo falanqaynta qayb kale oo aad u xiiso badan waa 24ka bisha 9-2022 qodobada qaybtan aanu ku ogaan doonno aad bay u xiiso badan yihiin go'aanka ka soo baxay madaxweynaha dowladda ruushka sida weynna kaga carooday in ay dadkiisii ay ka cararaan amarkii isaga uu soo saaray dadka amarkiisa ka cararaya ciqaabta ay mutaysan doonaan jarmalka miyuu heli doonaa mar kale waxyaabihii uu ku fashilmay madaxweyne jo biden kadib booqashadiisii dalalka carabta hogaamiyaha dalka jarmalka booqashada sacuudiga maanta kaga bilaabatay ee imaaraadka carabta iyo qatarba uu ku tegi doono ilaa iyo 600 oo askari oo ukrain ayaan dilnay dowladda ruushka oo qoraalkaasi soo saartay maanta saraakiisha iyo sidoo kale wasiirada xilalka laga qaaday iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan ku falanqaynayaa daqiiqadaha soo socda aad baad u mahadsan tahay ha hilmaamin haddii aad jeclaysatay falanqayntan inaad like saarta muuqaalka sidoo kalena aad ka dhiibato aragtidaada qodobka ku soo jiita mar kale soo dhowow iiraan waxaa ka dhacaya mid ka mid a mudaaharaadyada aadka u waaweyn ee lagaga soo horjeeda dowladda wararkii ugu dambeeyey waqti xaadirkan aan ka helayna gudaha dalka iiraan ayaa sheegaya in dadka mudaaharaadka dhigaya ee dowladda ka soo horjeeda in ay ka dhacayaan oo ay aad isugu soo baxeen magaalada oshnaveh lagu magacaabo magaaladaas waxay ku taallaa xuduudda iiraan iyo sidoo kale ciraaq wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladda iiraan ay halkaasi isaga carareen ciidamada ammaankana ay dib ay u gurteen booliisku waxay intaasi ku darayaan intani markii ay bilowdeen dibadbaxyadaasi isdabajooga ah ee rabshadaha wata ee ka dhacaya gudaha dalkaasi iiraan in la xiray ilaa iyo 700 oo ruux 60 ka midana haween ay yihiin dibadbaxyaasha ayaa waxaa lagu waramayaa inay si weyn ay kaga soo horjeedaan haweeney gacanta booliiska ku jirtay oo geeriyootay lana rumaysan yahay mid ka mid a ciidamada ammaanka ee dowladdaasi iiraan inuu dilay warbaahinta dowladda iiraan waxay sheegtay in 35 ruux ay geeriyoodeen tani markii dibadbaxyadaasi ay ka bilowdeen gudaha dalkaasi iiraan muddo toddobaad ayayna u badantahay dibadbaxyadani xoogan inay ka dhacayaan gudaha dalkaasi warbaahinta ayaana baahinaysa macluumaadka ku saabsan in dadka isugu soo baxayaan magaalooyin waaweyn iyaga oo ka caraysan tallaabada askariga dowladda ka tirsan uu qaaday xitaa wararka waxay sheegayaan in mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dhaca xuduudda iiraan iyo ciraaq in dadka dibadbaxa dhigaya gebi ahaanba ay la wareegeen oo ciidamadii iyo awooddooda markay soo bandhigeen kadib gacanta ay ku dhigeen magaaladaasi waxyaabaha guud ahaan iiraan ka soo kordha waan ogaan doonaa insha allah aan u soo laabanno macluumaadyada ugu waaweyn ee guud ahaan caalamka laga hadalhayo waqti xaadirkan saacadihii lasoo dhaafay tan iyo barnaamijkeennii maanta markaynu baahinay waxaa aad loo hadalhayaa go'aanka adag ee uu qalinka ku duugay madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin saraakiisha xilalka waayey iyo wasiirada xilka laga qaaday waxaan ku hormari doonaa xubnaha xilkooda waayey dowladda ruushka ayaa sabtidii maanta waxay ku dhawaaqday in la bedelay jeneraalkii ciidamada dowladda ruushka u qaabilsanaa dalka ukrain gaar ahaana dhinaca zaadka bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ruushka ayaa sidaasi lagu sheegay waxaa kaloo xilka laga qaaday dmitri bulgakov wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi ruushka waxaa loo magacaabay boos kale waxaana booskiisa lagu bedelay major general mikhail mizentisev waa sargaal ku cusub shaqada noqon doonana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ruushka wasiirkana waxaa haya ninka sida weyn ay isugu dhow yihiin madaxweyne valadimir putin jeneraalkani cusub ee loo magacaabay wasiir ku-xigeenka waxaa mas-uul uu ka ahaa sidoo kalena uu ka shaqaynayay ciidamadii dowladda ruushka u qaabilsanaa dhanka iyo magaalada mariupol waxaana uu ahaa ninkii dejiyey qidadii lagu go'doomiyo magaaladaas oo gebi ahaanba ciidankii dowladda ukrain looga saaray kaasoo ciidamada ruushka ay qabsadeen bishii may ee sanadkan waxaa sidoo kale xubin firfircoon uu ka yahay saraakiisha dowladda ruushka ee reer galbeedka ay saareen xayiraadaha sida weynna ay u doondoonayaan maadaama la og yahay tallaabooyinkii iyo guulihii isdabajooga ee ciidamada ruushka gacanta u geliyey tan iyo bishii may isbeddelkani lagu sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda ruushka wuxuu imaanayaa iyadoo madaxweyne valadimir putin toddobaadkan uu ku dhawaaqay abaabulka 100,000 ama 100,000 oo ciidamada dowladda ruushka si ay u taageeraan looguna xoojiyo ciidamada dowladda ruushka ee ukrain ka dagaalamaya abaabulka ama ururinta ciidankan waa caqabad weyn oo marka la eego waxaa loo baahan yahay ciidamada kaydka in loo yeero si loo qalabeeyo looguna diro xarumaha tababarka kadibna loogu diro furumaha hore ee dagaalka sidoo kalena madaxweyne valadimir putin wuxuu doonayaa isbeddel weyn inuu ku sameeyo dhanka iyo ciidamadiisa ka howlgalaya aagaga dhanka bari ee dalkaasi ukrain si kastaba
دولانك روشكا دالك يوكرين وحو موجينيا ديباتوين كعيدة مادة دولاد روشكا كايستا دينا عزادك وانا تاسي مدة كنتي إن مسؤولك دينا عزادك وقابل سناع إذا مادة روشكا حلكا لغا قادو يضو أو فرنقياشان أي تلماميان إن إلادا سيئتها سببتو أقوين إي ديباتوين كأي أولاكل مين إذا مادة دولاد روشكا لينا عكالانا مانتا مدحوينها دولاد روشكا فلادمير بوتين وحو قلنك كدوغي ديكريتادا لغو عدينيو muddada xabsiga uu ahaan doona ruux kasta oo ka carara abaabulka dagaal iyo waajibaadka dhanka militariga ee saaran dadka shacabka ee dawladda ruushka waxa lagu waramaya marka in sharciyane ama heshiiskaane cusub uu saxiixay madaxweyne Vladimir Putin in uu xabsigiisa uu ku dheereeyo dadka ka baxsada gudaha dalkaasi ee ruushka gaar ahaan kuwa waajibaadka loogu yeero ka carara dhanka militariga marka la eego markii ay soo baxday in madaxweyne Vladimir Putin uu amray in tirada ciidamada Ruushka la kordhiyo waxa soo baxay in dadkii ugu badnaa ay bilaabeen inay isaga cararaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Ruushka qaab kasto ay ku baxsan karaanba sidaas daraadeed madaxweynuhu wuxuu kordhiyo waqtiga dikreetada ah ee qofka xabsiga uu ku jiri karayo cid kasta oo falkaani lagu qabta ciqaabta uu muteysan karo waa 5 sano ilaa 10 sano oo xabsi ah sidoo kale wareegtada waxa lagu sheegay in askarigiisa iskiisa isugu dhiibay ciidanka kale ee cadawga inuu mutaysan doono 10 sano oo xariga sidoo kale kuwa dadka dhibaatada u geysta ee dhaca geysta xilliyada dagaaladaasi ay soconayaan ee yaani dambiyada dagaalka geysta magaalooyinka ciidamada dawladda ruushka howlgalada ay ka sameeyaan 15 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumi doonaa waa sida ay ku cadaa dikreetada oo saxiixay maanta madaxweynaha dawladda ruushka Vladimir Putin Putin waxa kale oo lagu waramayaa inuu saxiixay wareegta kale oo ogolaanaysa ajaanibta ka tirsan ciidamada dawladda Ruushka inay codsan karaan dhalashada iyaga oo aanan haysan wax sharci ah. Yaani hadiid deganaansho dalkaasi Ruushka ay haystaan iyo hadii kaleba mar hadii ciidamada ay ka mid yihiin dawladda Ruushka ee aan baasaboorka dalkaasi haysan waa ay dalban karaan sidaas daraadeedna si toos ah ay muwaadiniinta Ruushka kaga mid noqon karaan. Waana qayb kale oo la doonayo in lagu kordhiyo tirada abaawulka ciidamada dawladda Ruushka ee uu doonayo in uu ku kordhiyo ciidamada kaydka iyo kuwa kale ee difaaciya qaranka Jamhuuriyadda Ruushka. Arrimahani oo dhan madaxweyne Vladimir Putin inuu sameeyo waxay jawaab u noqonaysaa talaabo kasta oo reer galbeedka ay doonayaan inay qaadaan taasoo ka dhana dawladda Ruushka. Dalka boqortooyada Saudiga maanta waxa magaalada Jidda gaaray chancellorka dalka Jarmalka Olaf Scholz boqoshadiisa maanta waxa lagu waramayaa inay taa muddo 2 maalmood mid qaadanayso oo uu doonayo wadamada qaliijka inuu ku tago. Arrimaha tamarta ayuuna kala hadli doonaa dalalka qaliijka. Olaf Scholz wuxuu wada hadalla ula yeeshay dhaxalshugaha boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salman wax faahfaahin laga ma helin kulankooda maadaama uu ahaa mid albaabada uu xiranyahay muddo saacado qaatay laakiin kaliya waa dhanka tamarta sida guud ahaan warbaahinta carabta ay qoreyso sidoo kale Scholz boqoshadiisa waxa uu ku tagi doonaa dalka Qatar ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar waxana ujeedadu ugu weyn ay tahay dhanka tamarta taas oo saameyn ku yeelatay Jarmalka iyo wadamo kale oo dhowr ah tan iyo markii uu bilaawday dagaalada Ukraine ka dhacaya sidaas daraadeed waxa ay doonayaan tamar u beddesha ama shidaal u beddela midka dawladdaasi ee Ruushka qorshahan waxa horey halkan uu la yimid madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden laakiin waxa la sheegay inuu safar aanan guuleysan sidaas daraadeed Olaf Scholz waxa laga yaabaa dhinaca kale inuu carabtan ka tuso si ay beddel ay ugu noqdaan shidaalka dawladda Ruushka ay ka heli jireen wadamo badan oo qaarada Yurub xilliga qaboobaha aad baa loogu baqaa wadamada qaarada Yurub dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa maanta waxay ku dhawaaqday macluumaadka ku saabsan in ay qaarijiyeen 640 ka mid ah askarta dawladda Ukraine iyo kuwa kale oo ajaniib ah sida lagu sheegay macluumaadka kadib markii ay sidoo kale howlgalo ay ka fuliyeen magaalooyin iyo gobollo dhowr oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine wasaaradda gaashaandhigga waxa kale oo ay sheegtay maanta inay ka hortageen ilaa iyo 10 duqeyn oo la doonayo in lagu bartilmaameysado xarunta tamarta nuclear ee Zaporizhia ee gudaha dalkaasi Ukraine ajaanibta tirada guud ee la dilay oo aad ka u tira badan waxaa lagu sheegay in lagu burburiyay ilaa iyo 16 xarumood oo ciidanka militariga ay lahaayeen sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxana dhamaantood la sheegay in lagu waxyeeleeyay magaalada Kobyaniski oo ka tirsan gobolka Kharkiv iyo magaalo kale oo ka tirsan gobolka Donetski ee dalka Ukraine gaar ahaan deegaanada dhanka bari ee dalkaasi Ukraine wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaasi soo saartay maanta laakiin waxa laga yaabaa macluumaadkan inay ula jeedo todobaadyadii ugu dambeeyay tirada askarta ay ka dileen ciidamada dawladda Ukraine inay gaarayaan ilaa 640 askari maxay kula taa adiga qaybto saaragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantahay
turkiga waxaa lagu warramay inuu ka taxadarayo sidaan hore u sheegnay dhowr jeerba in diyaaradaha dagaalka ee SU-35 ama SU-35 oo ruushka u farsameeyay inay soo iibsadaan hadii gabi ahaanba ay waayaan diyaaradaha dagaalka F-16 oo Mareykanka u farsameeyo ninka ugu sarreeya dhanka warshadaha difaaca ee dawladdaasi Turkiga Ismaaciil Demir ayaa qoraal uu soo saaray bartiisa Twitter-kana uu soo dhigay waxa uu ku sheegay Turkiga inuu ka taxadarayo inuu soo iibsado diyaaradaha dagaalka ee Ruushka SU-35 hadii lagu guul dareysto diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee F-16 Turkiga dadaal badan ayuu ugu jiraa diyaaradahaasi inuu helo maamulkii hore ayay aad isugu qabteen arrinta diyaaradahan maamulka Joe Biden uu hoggaaminayo sidaas oo kala marar badan ayay ka wada hadleen marar badan ayaa la isku fahmay diyaaradahan iyo iibintooda laakiin Kongreeska iyo meelo kale ayaa si weyn kaga soo horjeeda diyaaradahan in Turkiga loo gacan geliyo Albania waxay dalbatay diyaaradaha dagaalka ee dawladda Turkiga ee Bayraktar TB2 waxa lagu warramayaa ra'iisul wasaaraha dawladda Albania Edi Rami inuu maanta ku dhawaaqay in dawladdiisa ay heli doonto 6 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 diyaaradan ayaa waxa soo saartay shirkada Baykar waxana ay hore u sheegtay ilaa 30 dawladood inay soo dalbadeen laakiin hadda waxa lagu warramayaa Albania inay ka mid tahay dalalka heli doona diyaaradahaasi sidoo kale dawladda Isutag ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay la gashay heshiis 120 diyaaradood oo ku Bayraktar TB2 ay kaga iibsanaysa Turkiga ilaa $2 billion ayaana kaga bixi doona Imaaraadka Carabta waana dalkii ugu dambeeyay oo diyaaradahan soo dalbada diyaaradan waa mid ka mid ah kuwa wacdaraha ka dhiga furmo badan oo dagaal waana taasi mid keenaysa in dawlado badan ay soo dalbadaan waxa kaliya ee diyaaradan loo daba socdana waa inay raadeen rada ka dhuman kareyso falanqayntii qaybtan waa naga inta adigoo faraxsan waxaan ku leenahay nabadgelyo waqtigan waqtigiisa kale inta aan ku kulmi doono caafimaad waara قول قوانمو يقرقار إيبا إن شاء الله